kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii Dhabkahadal qaybtan waxa aynu ku eegaynaa warbixin ay soo saartay hay'adda ICJ loo soo gaabiyay ee xasaradaha caalamka oo ku aadan dalalka laga cabsi qabo in dhibaatooyinka iyo isku dhacyada ay ka dhacaan sanadkan bilowga ah ee 2022 waxaan si gooni ah diiradda u saari doonaa Ethiopia oo aan ognahay muddooyinka u dambeeyay in ay dhibaatooyin ka taagnaayeen kaalinta ay kaga jirto liiska wadamada ICJ ay soo saartay in sanadkan 2022 ay isku dhacyo iyo qalaaso ama dhibaatooyin ay ka dhici doonaan. Soomaaliya sidoo kale tee bal qaybta kaga jirta waan eegi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka waa dalkee dalka qaybta koowaad ama maartay liiskan ee kaalinta koowaad ka galay Ethiopia oo aan si gooni ah diiradda u saari doono. Talaba halkee bay ka gashay liiska wadamada ICJ ay soo saartay ee xasaradaha laga cabsi qabo in sanadkan bilowga ah ay ka dhacaan. Noor ayaa dhankayga bidix fadhiya isaga ayaan inta barnaamijku socdo 12 daqiiqo soo socda aan weydiin doonaa in bal macluumaad arintaasi ku saabsan uu nasiyo. Noor ugu horeyn sadhow wadow wata hay'adda xasaradaha caalamka ama dunida ee ICJ waxay soo saartay liis wadamada laga yaabo sanadkan in ay waxa weeye dhibaatooyin iyo isku dhacyo ay ka dhacaan. Ethiopia iyada waan ognahay dabcan in xaaladdu ay cakirnayd sanadkan weliba dhammaadkiisa ama sanadkan ay ku sagootiday maaragtay waxa weeye dagaalo iyo maaragtay isku dhacyo ay ku sagootiday welina ay jiraan. Bal aan soo qaadnay Ethiopia kaalintay kaga jirta. Aad baa mahadsan tahay. Horta hay-addan ICJ lama yidhaahdo, ICG baa la yidhaahdaa, waa International Crisis Group. Lagama jecla wadamada qaar Afrikaanku aad uma jecla hay-addan. Waa hay-addii u xilsaaran jirtay cunuqabateynta hubka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea haddaan khaldanayn. Hay-addan waa hay-adda xasaradaha adduunka, waa hay-ad sanadkiiba waxay soo saartaa warbixin sanadlaha oo ay kaga hadlayso sanadkaasi waxyaabihii inta badan soo dhacay. Sidoo kale waxa ay soo saartaa saadaal ay markaasi ku qiimeynayso marxaladda markaasi uu sanadkaas dhammaanayay wadamadaasi ugu dhammaaday iyo waxa laga filan karo sanadka soo socda in ay dhibaatooyin ka dhacaan wadamada qaar. Hay-addani waxay soo saartay 10 waddan laga yaabo in maaragtay sanadkan bilowga ah ee maanta aynu maalintii sii labaad aynu ku jirro 2022. Sida aan la soconno ICJ marka laga hadlayo arrimaha xasaradaha adduunka iyo dhibaatooyinka Afrika, waxaa jira wadamo aan markii hore aad uga dhex muuqan jirin dhibaatooyinkaasi oo maanta aad mooddo inay kaalimaha ugu horeeya ay kaga jiraan marka Afrika la yidhaahdo. Waxaa jira wadamo weligoodba kaalinta koowaad ama labaad ku jiri jiray, laakiin maanta aad mooddo inay lambar dambe ay soo ciriirsadeen oo xaaladooda dabcan ay xaaladooda xogayaraha soo wanaagsanaanaysa marka la qiimeeyo warbixinta ay soo saartay hay-adda ICJ. Intaasi waa hordhac. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada oo toos u abaaro, hay-addani Ethiopia waxa ay gelisay lambarka labaad maaragtay 10 waddan ee laga yaabo 2022 in ay ka dhacaan maaragtay xasarado ay ka dhacaan ama dhibaatooyin ay maaragtay sanadkaasi ay la baaxa degaan. Xasarad marka laga hadlayo ma aha waxda iska caadiya, waa in wadankaasi uu dagaal caadiya ay dhex gudihiisa ka dhaco, in wadankaasi uu dhibaato maaragtay sanadkaasi uu la kowsado maaragtay dhibaatadaasina ay noqon karto mid wadankaasi qaranimadiisii xataa galaafata ama wax weyn u dhinta. Wadanka koowaad ee hay-addan ay soo saartay waa wadanka lagu magacaabo Afghanistan, oo aynu ognahay dhibaatooyinka wadankaasi laga soo sheego inta ay leegyihiin. Afghanistan markaan ka nimaadno, Ethiopia ayaa wadanka labaad. Halka haddaan ku hakan ilkacasow, Ethiopia inta badan ma aysan dhici jirin marka laga hadlayo xasaradaha adduunka ama hay-addani ay soo saarayso ama hay-adaha kale xuquuqul insaanku inta badan ay ka hadlaan. Ma aysan jiri jirin Ethiopia in kaalin noocaasa ay maaragtay timaado ama wayba ka maqnaan jirtay liisa ka tobanka ama hadday soo gashana maaragtay lambar 10 iyo meelahaas yay saadaal ku gali jirtay, iyadoo weliba dagaalo ay gudaheeda in badan ka soconayeen oo jabhado hubaysan oo sida OLF iyo ONLF iyo weliba maaragtay jabhadii loo oran jiray Gimbood 7 iyo
jabhada badan oo kale ay gudaha Ethiopia ka dhaqaaqayeen dagaalana ay la galeen ciidamada wadanka Ethiopia hadana lama sheegi jirin dhibaatooyinkaasi dhacayay hal marba wax la sheegay markaasina waxa ahayd gobolka Soomaalida markii 2000 iyo 7 ay jabhada OLF ay weerartay saldhigii obolle ee laga baareeyay kaalinta maaragtay shidaalka ee dadka Chinese ay ku dhinteen 7 iyo 4 qof oo kalena ay dawladda Ethiopia sheegtay oo ciidamadeeda kamid ahaa in halkaas lagu dilay inkastoo dhanka jabhada ay sheegtay in dadka ciidamada Ethiopia ka tirsan halka lagu dilay inta aad uga badnaayeen oo dhowr boqol iyo gaarsiinayeen hadana laakiin dawladda Ethiopia 7 iyo 4 bay waga sheegtay waxa arintaas loo sheegay dagaalka caballa uu saameynta u yeeshana waxay ahayd ajaanibti Chinese-ka ahayd ee meesha lagu laayay haddii Ethiopia kaliya ay ahaan lahayd ciidana ma sheegteen wayadaas la sheegay in Ethiopia dhexdeeda amni darro ka jirto laga yaabo in dhibaatooyin ka dhacaan laakiin intii ka dambeysay ama ka horreysay waxaad moodaysay Ethiopia inaysan liis noocana aysan weligeed ayna ka soo muuqanin top 10-ka wadamada khasaaraduhu ay laga yaabo inay ka dhacaan marka hadda kaalinta labaad ayay hay'adda ICG ee maaragtay khasaaraha adduunku ay soo gelisay Ethiopia aad baan mahadsan tahay Nuro waan ognahay dabcan Afghanistan iyada waxa weeye muddo waxa ka tagnaa dhibaatooyin baa ka taagnayd iyada kaalinta koobaad gashay Ethiopia maanta in Afghanistan dalka ku xiga uu yahay ee sanadkan 2022-ka dhibaatooyinku ka dhici karaan sanadkii 2022-ka dhamaadeen waxa ay ku sagootay aan ognahay maxay muujinaysaa arintaas waxay muujinaysaa in wadanka Ethiopia xaaladiisu aysan ahayn mid caga badan ku taagan Ethiopia waxa aad u ilaashan jiray markii hore maarkta ay gacan weyn ka yeelaysay oo dhacdooyinka iyada dhexdeeda iyo dhibaatooyin ka jira inta badan qarinaya waxa uu ahaa reer galbeed hadda waxaad moodaa arrintii wax la qariyay inay dhaaftay hay'addan ICJ intii waagii hore Ethiopia meelaha ay laga ogol yahay ama ay tagi karto ama ay warbixin ka samayn karto xilligii TPLF ay haysatay iyadana ma aysan ahayn oo lagamaba ogolayn ICJ iska daayay xitaa wariye caadi ah oo caadi isaga socda in uu warbixin ka soo diyaariyo meelaha aan laga ogolayn bay Ethiopia ka mid ahayd waayo qoladan TPLF ee dhowr iyo 20 sano ee u dambeeyay Ethiopia xukumeysay markii 20 sano u dambeeyay laga reebo intii ka horeysay waxa ay wadanka ku hayeen maaragtay xoog bay ku hayeen iyo inay ka qariyaan maaragtay indhaha caalamka iyo saxaafadda ay ka qariyaan sidoo kale inaysan u ogolaanin hay'adan ICJ iyo maaragtay waxyaabahan ICJ iyo waxyaabaha la xidhiidha inaysan u ogolaan marka taa daraadeed maadaama wadankii 20 sano ugu dambeeyayna waxaa isyar furfuray caalamkii maaragtay saxaafadda caalamka ay soo dhex gashay waxaa khasaba in la ogaado waxyaabaha wadanka Ethiopia gudihiisa ka dhacay ta kale iyadana meesha taala waxa weeye ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa markii koowaad ee ra'iisul wasaare Ethiopia ra'iisul wasaare kay uu qaato bilada caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka ee nabadda adduunka taasina iyadana qayb bay ka tahay in Ethiopia aad tooshka loogu ifiyo sababtoo ah hogaamiyaashii hore waa la ogaa waxay ahaayeen iyadoo maaragtay aan haddana saxaafadda caalamka aanad loogu bandhigayn haddana waa la ogaa inay keligii talis ay ahaayeen isla markaasina cid nabad iyo bilad maaragtay nabad ku siinayseen maysan jirin aadna looma sii dabagalin laakiin hadda maadaama uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu yahay ra'iisul wasaare haysta biladdii nabadda adduunka waxa taas bedelkeeda imanaya in aad loogu mashquulo wadanka waxyaabaha gudihiisa ka jirana aad maaragtay focuska loo saaro sidaa la socoto waxa Ethiopia gudaheeda ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee inta loog yahay Ethiopia gudaheeda ka dhaca waa dagaal ka dhacay gobolka Tigreega 4 bishii November ilaa iyo hadaba maaragtay dabayaaqadiisu ay socoto iyadana taasina qayb bay ka tahay oo waa dagaalkii ugu cuslaa oo gobol dhan oo maaragtay Ethiopia ka mid ah maanta uusan wax maamulo hoosaasina ka jirin uu yahay maaragtay zone ciidan ama goob ciidamadu ay ka taliyaan uu yahay dagaal uu weli ka socdo taas horta waa qodobka labaad iyadana meesha taalla waxa weeye dagaalka gudaha Ethiopia iyadana ka furan ee kale ee qoomiyadaha Ethiopia u dhaxeeya gaar ahaan qoomiyadan axmaarada la yiraahdo iyo qoomiyadan hareeraha ka sida oromada iyo Benishangul Gumuska iyo dhinacan gambeelaha iyada lafteeda aysan wanaag badan unusan dhaxoolin Ethiopia marka waxaad moodaa meelo badan oo kamida Soomaalida iyo canfarta way noognahay iyadana waxa dhex yaalla marka sida daraadeed Ethiopia waxaad moodaa wax uusan Abi Axmed waxba ka qaban karin baa meesha ka socda international maaragtay crisis groupna waxyaabahaasi ayay iyadana inta badan ay ka faa'iideysanaysaa marka Ethiopia in maanta ay kaalinta labaad gasho waxa ay muujinaysaa in maaragtay
wadanka Ethiopia la oran jiray oo san Ethiopia la yaqaanay oo san ahayn uu yahay Ethiopia cusub oo 2022 la saadaalinayo in gudhiisa ay ka dhici karaan rabshadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan waa taa aad ma san tahay murow warbixintan ICG ay soo saartay waxa weeye ku saabsan dalalka xasaradaha ay ka dhici karaan 2022 oo bilow ah hadda Soomaali oo ognaa in Ethiopia diris bay la tahay muddo sudan sarku waad baatayn ba kasoo tagnaa baliskan Soomaaliya ma ku jirtaa halkaas ka gashay waxa qof walba Soomaaliya marka in la daawado ama warbixintan uu arko maskaxdiisa ku soo dhacaysa waxa weeye sida ay isu bedeleen Ethiopia iyo Soomaaliya san horeba uu soo sheegay Ethiopia liiskan ma ayna soo gali jirin haday soo gashana waxay soo gali jirtay lambarada ugu dambeeya ama way ku yareedba Soomaaliya laakiin marka laga hadlayo waxay ahaan jirtay number 1 ama number 2 ugu hooseeyay number 3 bay ahaan jirtay maanta liiskan waa ku jirtaa nasiib darro inay soo gasho maysan ahayn laakiin nasiib darro waa ku jirtaa wali waa ka dhax muuqataa laakiin waxa ay ku jirtaa lambar marka la fiiriyo Ethiopia meesha ay joogto lambar aad uga hooseeyo lambarka 6aad ayay maareeytay Soomaaliya iyo ku jirtaa waa lambarka 6aad ee la saadaalinaya ama hay'adasi saadaalisay in sanadka 2022 gudhiisa ay dagaal ka dhici karaan iyadoo aan ognahay Soomaaliya in soo kabasho badan ay ku jirto inkasta oo arrimaha doorashooyinka wali la isku diidan yahay haddana waxaan isleeyahay waxyaabaha ay hay'addu saadaasha inta badan ka bixinayso waxa weeye arrimahan doorashooyinka hadii maadaama oo ay doorashada madaxweynuhu ay ku soo aadayso bisha 2aad ee sanadkan 2022 loogu talagalay in xilliga ay ku soo aado haddana aan laba haynin doorasho oo dhanba tu madaxweyne iyo tu baarlamaantoona aad mooddo inaysa Soomaaliya aysan wax qorshaha lagu heshiis lagu yahay inuu san jirin ilaa iyo haddana aysan cadeyn 8da January wixii 8da anada February wixii waxa ka dambeeyay meesha ay Soomaaliya aadaysa maadaama oo arrimaha doorashooyinka aad loo ogeyn waxa laga yaabaa hay'adani maadaama oo ay Soomaaliyana galan gal badan ay u lahayd Eritrea oo wali ay tahay hay'ada u sii xil saaran maaragtay cunaqabateynta hubka ee maaragt Soomaaliya waxa suuragal ah waxyaabaha ay qiimeeyeen inay ka mid tahay hadii la gaadho 8da February sida aad la socotaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed intoodii badan waa musharaxiin musharaxiintaasi midowbay sameysteen midowgaasi waxa uu ifafaala ka bixinaya 8 February iyadoo sidan la yahay hadii la gaaro in aan la ogeyn wadanka Soomaaliya waxa ka dhici kara iyo xaaladiisu meeshay arayso marka ICG-na waxa laga yaabaa inay tusaalaha ka qaadato ICG-na tusaalaha inay halka ka soo qaadatay yaan anuu hadii aan ra'yigeeyay qiimeeyo yey u muuqataa sababtoo ah hadda ciqaab kale ama dhibaato kale ama beelo kale oo hadda laga yaabayay inay ama isku duulaan ama dhibaato ay ka dhacdo ma jiro qoloyinkan dagaalamana waa heer caalami ah oo waxa maaraynta Soomaaliya gudaheeda lagu qiimeyn karo ma aha wadamo badan bay ka dagaalamaan marka sida daraadeed markii shabakada caalamiga laga reebo waxa kale ee la qiimeyn kara ama hay'adan ay tusaale u soo qaadan karto in 2022 saadaal xun laga bixiyo Soomaaliya waxa weeye in arrimahan doorashooyinka lagu heshiin waayo hadii lagu heshiin waayana Soomaalida dabeecadda la yaqaano inay AK isu qaadato marka taas laga yaabaa in ayagu ka eegan laakiin waxaan rajaynaynaa in aysan noqon doonin inta maaragta xilliga ka horeysana wax heshiis lagu yahay la gaari doono wadankuna doorasho maaragta nabadgelyo u gali doono Noor Adam maasan tahay ugu dambeyn waan soo kabinaa su'aasha ugu dambeysa bal dawadaasha waxaad la wadaagtaa dhowr dal oo kaleete oo ku jira liiskan oo iyagana laga cabsi qabo sanadkan bilowga 2022 in iyagana maartay ay isku dhacyo ka dhacaan waxaa lambarka afraad maaragtay marka aan ku jira wadanka Yemen la yiraahdo maaragtay dhinacan maaragtay naga xiga wadanka Yemen waan ognahay dhibaatooyinka ka jira waxaa ku dagaalay dawladda rasmiga inkastoo dawladda yar oo tabar yar la aqoonsan yahay ay jirto oo Saudiga iyo xulufadiisa maaragtay ay inta badan taageero siiyaan haddana waxaa ka jira maaragtay dhibaatooyinka ugu badan ba sanadkii ama labada sano ee hadda aynu ka soo gudubnay yaa Yemen gudaheeda ka jira waxa ku dagaalamayay gurufkii uu Saudiga hoggaaminayay iyo waliba kooxda xuutiyiinta oo iyadu halkaasi aad ugu xoog badan iyadana taageero maaragtay qaaliya mid unba ka heshaa wadanka Iran
wadan kaas marka Yemen oo isagu labada sano ugu dambeysay 2019 iyo 2020 wadamadii ay xasaradaha ugu badan ka soo dhaceen kamida waxay hay'addu saadaalisay lambarka 4 bay geysay waxa ayna saadaalisay inuu noqon doono wadanka 4 ee laga yaabo in maaragtay 2020 ay dhibaatooyinku ka sii socdaan wadanka shanaad ee hay'addu soo qaadatay waa Venezuela oo aan ognahay iyadana Mareykanka iyo waxyaabihii kale haystay iyadana in ogeyn waxay ka dhigtay wadanka shanaad oo maaragtay laga yaabo in ay xasaradahaasi ay si hareereeyaan wadanka lixaad waa Soomaaliya san horeba soo sheegney wadanka toddobaad ee hay'addu ay soo saartay waa wadanka liidada Liibiya oo iyadana aan ognahay in dhibaatooyin ay maaragtay ka jireen tan iyo intii dawladdi maaragtay hore ay ka duntay Muammar al-Qaddafi wixii ka dambeeyay iyadu xasaradahan iyo dhibaatooyinku ay ka jireen hadana way idii ugu dambeysay dawladda la aqoonsan yahay tabarta yar iyo waliba jananki xoog badnaa Haftar jananka Haftar maaragtay oo isaga taageero ka helay qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee adduunka ay maaragtay isku hayeen wadanka sideedaad ee hay'addu soo qaadatay waxa weeye laba wadan oo laga yaabo in dagaal uu dhaxmaro oo wadanka la yiraahdo Iran iyo maxaa la yiraahdaa isha wadanka Mareykanka laga yaabo dagaal inuu iyagana uu dhaxmaro sanadka 2020 wadanka sagaalada hay'addu soo qaadatay waxa weeye wadanka Ruushka iyo wadanka Turkiga oo iyadana ay saadaal ka bixisay 2020 in uu dagaal uu dhaxmari karo labadaasi wadan marka sagaalka wadan ayaynu maaragtay ama sidee daa wadana ayaynu ka soo qaadanaynaa wadamada ugu muhiimsan ee hay'adda ay xusto aad baad u mahadsantahay waa hagaag dawadayaal Noor waa mahadsan yahay sida uu noogu faahfaahiyay warbixinta ka soo baxday hay'adda xasaradaha caalamka ee ICG ee ku aadan liiska wadamada laga cabsi qabo ama laga yaabo in sanadka 2020 ay ka dhacaan isku dhacyo oo Ethiopia ay kaalmaha ugu horeeya ka gashay tan iyo kulan dambe dawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.